bismillaahi wa kafa asalaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyen dacaalada adduunka meel walbo o aad ka joogtaan kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahowday southern media co-rporation oo marwalba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinkaa siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is ogol siniksanaya ee geeska afrika iyo midda caalamkaba ee xaley tolevilla soomaaliya lagama seexanin siyaasadda meel xun bay maraysay shanta qaaradood inta danaynaysa siyaasada soomaaliya maantay ay cirka isku sii shareertay sirihii iyo wixii jiray ayaan idinla wadaagi doonaa rabulcaalamiinka uu na ogeysiiyey ilaahay isagaa ku mahadsan bacdallaahi waxaa ku mahadsan sirdoonada kala duwan ee warbaahinta southern media cooration wararka macnihii usoo kala shuba waxna aan lagu darin waxna aan laga jarinbaa hadaansii horgaloawxaanmra degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose maylan waxaa lagu dilay afar sarkaal ayaa lagu dilay xalay saraakiishaasi waxay u shaqeynayeen nabad sugidda stateka maylan waxayna ka soo jeedaan deegaanka magacyadooda haddaan kuu kala sheego taliya anwar ibrahin waxaa weeye degmada afgooye ayaa lagu dilay taliya anwar ibraahim waa taliya kuxigeenk taliya ku-xigeen ama sarkaal xigeen isaguna lagu magacaabo khaalid muxidiin waraabe isagana waxaa weeye waa lagu dilay meesha waxaa kaleeto meeshaasi lagu dilay deble cabdiraxmaan isagana waa lagu dilay waxaa kaleetoo lagu dilay deble kale isagana meeshaasi waa logu khaarijiyey marka ayaa dilay weeye waxaa dilay rag damuljadiid ay u soo direen meeshaas iyada ah tani waxay qeyb ka tahay ugaarsiga iyo siisiibida iyo baabiinta dadka degaanka u dhashay ee daacadda u ah degaankooda inay difaacdaan marka qodobkaas isaga ah waxaa weye waa fahmi kartaan baan umalaynaya in demuljadid hadda baydhabo ay wax ku dilaan sidoo kale degmada xudur inay farageliyeen dadkaay isku direen waxaasoo dhan waad ogtihiin oo mar raba hadda inaan sharaxaad idinka siiyo maxaa dhacay madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud toddobo wasaaradood oo ka tirsan wasaaradaha xukuumadda federaalka soomaaliyeed waxa uu ku amray badjedkooda in isaga toos loogu soo leexiyo si bajedka lacagahaasi wasaaradaha uu ugu isticmaali karo hirgelinta qorshayaashiisi ku aadan in maarkayse ciidamada uu ku howlgeliyo ku doonayo inuu dalka ku qabsado madaxweynaha soomaaliya ayaa toddobadan wasaaradood bagedkooda wuxuu doonayaa inuu u isticmaalo ciidamada abaabulan ee ma arkayse macnihii hadda uu doonayo in uu ku qabsado deegaano ka tirsan gobollada soomaaliya haddaan u soo noqonno ee ma arkaysee madaxweynaha ayaa waxaa uu lacag ka sugaayaa bishan sagaal iyo tobankeeda ee hadda oktoobar aan ku jirno oo maanto ay tahay saddex iyo toban ee lacag wuxuu ka sugayaa waddamada kale ah iraan ciraaq iyo maser lacagahaasi marka ay soo gaadho waxaa kala qaybsan doona xasan sheekh maxamuud iyo asayas afwarqi ayaa kala qaybsanaya waxaana loo isticmaali doonaa howlgallada talisyada soddon iyo afarta talis ee ma arkayse soomaaliya laga hirgelinaayo oo shaqadaasina ay wadaan saraakiisha ay ugu horeeyaan eritariyaanka iyo masaarida marka ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud wasaaradahaasi lacagahoodana wuxuu u isticmaali doonaa howlgallada saddexdaasi waddanna bishaan sagaal iyo tobankeeda ayaa laga rajaynayaa lacaga inay soo gaarsiiyaan ee haddaan u noqonno taliska belayska <laughs> federaalka soomaaliyeed wuxuu diyaariyey ciidamo beleysah waa taliyaha beleyska asad diyaano iyo atabaacdiisu waxay diyaariyeen ciidamo belays ah kuwaas oo lagu <laughs> dhexdari doono maalmaha soo aadan ciidamada xoogga soomaaliya gaar ahaan qoliyaha loo yaqaano ilaalo qaran ayaa laga mid yeeli doonaa oo lagu dari doonaa hawshu waa birmad waa dagaal waa dhaqaaq waay wararku waan kuu soo kookoobi doonaa hadii ilaahay uu ka raali noqdo si wakhti badan aanan kaaga dhuminin lafta gareen madaxweynaha dowladda maryland ninkan la yidraahdo guudlaawe madaxweynaha hirshabelle qoor qoor madaxweynaha ايه بارك يسي قلمودوك استيد صد حداسي سامي قيب سياسة دي او حلال يعني مشاريع عقل قبلي آدم كأنا اقلين من لو فلين اما لو ما فلين دونا ايا مدح اللو قلي يي اسلام مركزنا وحالا قدم يي ساعده وقدم حدي حسن شيخ محمود doorashada qofka iyo codka ay u shaqayn kari weydo oo cadaadiska ku tan macnihi ku tira bato oo ka tanbadiyo in ay ma arkayse u tanaasulaan haddii doorasho dadban xasan uu aado in iyagu ay tanaasulaan oo mashaariixdaasi ganacsiyada waalan iyo xilalka macnii iyo weliba xukuumadda hadda golaha wasiiradda lasoo dhisi doono in ay saamigooda kaalin libaxley laga siiyo ay ka qaataan isla markaasna ay isisoo dhisaan maadaama mashaariic caqligaaga uu diidaaya la siiyey ay isku soo dhisi karaan xitaa madaxweynaha soomaaliya mustaqbalka usoo tartami karaan sida loo sheegay marka haddii ee doorasho dadban aan la aadin ma arkayse iyagu qofii cod ayay hadda cambayn ugu jiraan oo xassan sheekh maxamuud ayay ma arkayse ku raacsan yihiin in sidaan ay isaga joogaan doorasho dadmadna aan la qabannin ma arkayse macnihii ee tiimka qaanadda dambuljadiid ee u b d ayay ku xaroodeen keliya feermada keliyaa dhiman laakiin cabdicasiis lafta gareen iyo qoor qoor iyo guudlaawe waxay go-aan ku gaareen ee mashaariicdaasi mar haddii la tusay in yacni haddii xasan cadaadis baa ku socda hadda wadar oggol baa laga rabaa doorasho dadban hadday ku timaado xasan in ay iyagu u tanaasulaan oo dhuusamareeb iyo baydhabo iyo jawhar inay ka tanaasulaan mashaariixdaasi iyo xilalkaasi rag ay dhisteen dowladda mulkiile ay ka noqdaan qayb ka mid a saamigooda in ay ku gataan kuraastooda qodobkaasi waa kaas waa lafta gareen guudlaawa iyo qoor qoor haddaan u noqonno ewararka waan ku macnii kala dhigdhigaayaa madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo xalay villa soomaaliya aan laga seexanin hoteelada siyaasiyiintana aanay seexanin wuxuu saacadihii ugu dambeeyey telefoon qadka telefoonka uu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka iraan baasha iiraan bay naga ridday markaan so uma jeedid hadda ka hor waxaan kuu sheegi jiray war xasan sheekh maxamuud iyo garabka shabaab heshiiska la'ah xassan iyo xuutiyinta way heshiiyeen sidaasaan kuu sheegay laakiin waad iga rumaysan weyse xuuti haddaa aragtidna iiraan waad aragtay iiraan haddaad aragtana rashiya waad aragtay rashia haddaa aragtid shiina waad aragtay shiina haddaa aragtay kenya waa aragtay marka intaas inaa fahamtid isku day walaal baa wuxuu leeyahay warsame afgooye afgooye waxaa lagu layay askar deegaankaa muuqaalka markaan soo galay baama ku bilaabay afar sarkaal oo deegaanka in la dilay oo nabad sugidda madaxweyne lafta gareen dowladiisii ah laakiin lafta gareen hadal ma ka haysaan mida kale raxweynay idinku cabaadka joojiya niman ya horaan hadaan wax idinkugu sheegnay ma arkaysa ma marka arinta mni aad aragtaan

marka lagu dilo bug lagu siiyo xalay afgodada lagu dila maogtaa ridilaameu sheegay daraadan ku dhaay waaank dhaay ma arkaysa saraakiisha iyo nabadoonada malaaqyada lixdan gobol meel walbaa lagu ugaarsan doona waa qorshe la dejiyey baan ku dhahay intaas hadaadan wax ku qaadanayni walaalo maxaa kuu qabtang ngheegiskliyalmadaxweynaha wadanka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud wuxuu qadka telefoonka uu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda waddanka iiraan iyo ra-iiska dalka ciraaq ayuu saacadihii ugu dambeeyey qadka telefoonka uu kula hadlay wuxuuna u sheegay qorshihiisii labada kun lix iyo labaatanka iyo labada kun iyo soddonka olredy xasan qorshihiisi waad aragtaa wuxuu kala sheekaystay iiraan iyo ciraaq ciraaqna hadda waxaa saameyn ku leh shiicada iiraan waay waxay kaleto wuxuu waxaa kaleto uu u sheegay in la dhisaayo urur ay dhisanayaan iiraan iyo ciraaq iyo soomaaliya urur macnihii jaamacadda carabta ah oo cusub inay dhisaayaan oo iyagu ay dhisanayaan marka bariga dhexe nafsadiisii ayaa isbeddel lagu samaynayaa markaad u fiirsatid sida ay wax u socdaan marka madaxweynaha wasiirka arrimaha dibadda waddanka iiran iyo ra-iiska waddanka ciraaq ayuu xalay toolay ama saacadihii ugu danbeeye telefoon uu kala hadlay waxaana waddamadaasi uu ka sugaayaa saaan kuugu sheegay barnaamijkaygii bilowgiisi sagaal iyo tobankan lacago ay u soo diraan waa ciraaq iiraan iyo masar waxaana lacagtaasi xasan uu rabaa in uu u isticmaalo howlgalka milateri uu doonayo in uu ilaa iyo lowyacdda ku qabsado qodobkaas isagaa waannu ka gudubnay waxaan u gudbaynaa ra'iisal wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed xamse cabdi barre oo isaguna xaaladda ay ku xun tahay hadda iyo ra'iisal wasaare ku-xigeenka federaalka soomaaliyeed saalax oo isaguna xaaladda ay ku xun tahay waa ogaadeen iyo isaaq oo labadoodaba macnihii hadhaa hadhaa xaalkooda uu yahay saalaxna ma arkayse macnihii ee cabdi xaasha uu ku dheggan yahay oo xamse cabdi barana sacdiye ay ku dheggan tahay ayaa ra'iisal wasaare xamse wuxuu aad ugu gefay sacdiyii ugu dhaaf ugu dambeeyey ee saalax iyo guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka soomaaliya sacdiye xaaji samatar oo loo yaqaano sacdiye firimbi aad bu ugu gefay waxayna isku dagaaleen guddi ayay isku dagaaleen xamse cabdi barre wuxuu leeyahay mashruucuu leeyahay wuxuu yidhi kursigan jannadan ku galaa haddana mashaariica u xiran marka saalax iyo sacdiye oo isbahaysanaya ayaa waxay yidhaahdeen mashruuca aad samaysay guddi ayaan dhisnay guddigaasi waa inaad feermaysaa oo macnihii la soconaaya dhaqdhaqaaqa mashruucaaga mashruucaasi aad samaysay haddii guddigaasi aadan feermayninna mashruucaasi ma soconaayo waxaan dowladbaa iska leh dowladana waa la wada leeyahay marka saalax qoorsagaaru ku hayaa xamse cabdibarrisow ma jeedid doraadna xamse markuu ku maqnaa maraykanka cidda taliya sulub xilka ka qaaday waa saalax sowma ogid marka sidaas awgeed meel xunbay isla gaareen aalax iyo maarks sadiye oo dhinaca iyo maarkas xamse cabdibare sadiyenwaxay tiri hadaan kaaga dhabayn waayo mn waarikoowow wiishkaba hay gu yeero waa inaan kaa tuuraa mooshinkii hadawuu socdaa marka maarkas iyaguna sidaas ayay isu hayshaystaan bahasha cirkay isku shareertay meel xun bay gaadhay xamse cabdi barre caraduu carooday waxaa weeye jirkiisii meel la saraa dhiig kama imaado hadda aan kula hadlaayo maasha ma arkaysa nin walba godkiisii ayay biyo ugu soo galeen raggii isla socday iyagaa wisku jeestay